Guddiga dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dooda kulan ku saabsan dastuurka ka wada magaalada Jowhar ayaa maanta kulamo la qaatay aqoonyahanada haweenka dhalinyarada kuwaas tidooda kala duwan ka dhiibanayay qodobada la xiriira dastuurka oo ay soo hordhigeen xubna ka socda guddiga dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha dhexe Madiina Cadow iyo gudoomiye ku xigeenka ururka bulshada rayidka dowlad goboleed Kiir Shabeelle. Dayna bulshadii oo Kiir Shabeelle qaybaheedii kala dugnay haweenka kulamada oo eheto odayaasha dhalinyarada dhammaan waxaan ka qayb galnay barnaamijkaas muxuu leeyahay ay wadaan ku digaan la socodka dastuurka baarlamaanka oo lagu falanqeynayay doorka ee qof walba uga jirto. Muxuu leeyahay xaqiiqadii waa wax wanaagsan afkaartayna soo jeedina siday nala tahay haddaan haweenka nahay. Waxaa noo imaaday guddiga dastuurka federaalka oo ka hadlaya macnaha in si loo heli lahaa dastuurka dib u eegis loogu sameyn lahaa oo loo dhammaystiri lahaa haddii aan nahay Kiir Shabeelle shacabkiisa oo kala duwan meel kasta uu joogaan dhalinyarada haweenka odayaasha culimaadiinka kulli waxaan ka soo qayb galnay shirkaas waxaana jecelnahay oraahdeenna in macnaha haddii ilaahay awooda yiraahdo in wax laga qaban doono. Gudoomiyaha arrimaha bulshada rayidka dowlad goboleed Kiir Shabeelle Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaasan dhankiisa ka hadlay. Falaan kadib shalay ayuu noo soo bilowday shirkeenan oo dib u eegista dastuurka iyo ka doodistiisaba. Maanta waa maalintii labaad, waa maalintii ugu adkeed oo la rabo maaragtay su-aalaad adag in la isweydiiyo. Maalinta saddexaad oo la rabo maaragtay in su-aalo badan aan isweydiino. Halkan waxaan isaga soo horjeesanay wax kale maaha. Nin walba waxaa la yidhi haweenka iyo dastuurka. Haweenka iyo dastuurka, qof walba wixii qalbigiisa ka guuxay maanta idinkaa naga badan. Haweenka aad u badan, dhalinyarada yar. Laakiin waxaan rabnaa ujeeddada ugu weyn waxay tahay waxa idinka guuxay inaad sheegtaan. Dhalinyarada sidoo kale, dhalinyaradii dastuurka, sida shalay walaalkii Goodir uu sheegay, dhalinyaradii dastuurka maaragtay in aan si fiican intii yareed oo shalay xoogaa la sheegsheegay in kalena waa la sheegi doonaa wax badanaan rabnaa marka inaan halkan ka sheegno hadii ilaahay iyo saameynta aan ku yeelan karno qaybteen Kiir Shabeelle anagoo matalayna dhammaan Kiir Shabeelle. Waxaan rabnaa inaan su'aalo badan isweydiino, dood badan aan sameyno, hadalka intiisa badan waa dood, qof walba ra'yiga uu qabo waxaan rabaa inuusan la gabanin uu halkan uu ka sheego. Insha Allahu Tacaala guddigan waa noo joogaa. Ugu dambeyn waxaa asigana dhankiisa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka guddiga dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Kaamil. Sida haweenka naafada baarlamaanka dhalinyarada waa la kulanay maanta waxaan sameynaynaa waxa weeye waan doodaynaa si wax ku oolan u doodaynaa. Su-aalaha la iska weydiinayaa mawduucyada meeshan aanu sidno dastuurkani idinkaa iska leh qofka xuquuqdiisa inuu ka raadiyo weyaanu ka eego in raxweynaa laga sheegayo war federaalkana sheegayo anu meel kastoo taga xoolahayga biyo ma ka helayaan ninkaas idin xoolo dhaqatu ahaa biyaha isaga u darnaa ma ka helayaan. Wuxuu yidhi haaba lagu yidhi waad ka helaysa maana federaalka waxuu moodaya karka dalku inuu kala googo-ay inuu xuduudaha laysku tallaabi karin tii wuxuu danahaa buu sheegtay. Idinka waxaa inaga rabaa dantiinna iyo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed inaad wixii waxna ka saartiin wixii xun wixii wanaagsan ku dartiin wixii ka maqanaad ku dartiin hadduu alla yidhahdo maanta halkan maan ku qadaynaynaa waan wadaynaa ilaa galabta ilaa intaan dhammaynayno hadduu alla yidhahdo waxaa laynaga rabaa waxa weeye doodiinu inayna khilaaf dhalin oo qof dadku ayna isku khilaafin oo la isku dulqaato hadduu alla yidhahdo inaa isku dulqaatin ma rabo. Dulqaadku waxa weeyaan wax diintu ay jidaysay
waajibaadna waa inagu leeyahay. Dastuurku waajibaad buu farayaa qofka. Waa qaybo aan ka soo qaadanay dastuurkii, maaha dastuurkii dib aan keeni doonaa bilaha soo socda. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan la kibaane, telefishinka caalamiga ee Star, dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jawaare.